كإيمان بوتلان كارهان قبل كهيلان مقالة دهر عاصمة ديسا وحن هلكا وكيلو قاها يكسو عدا راديو إرقو إيو إذا عاد لوكا لو بيشا سكتالا سيدا سلم إذا وحن متلا يقبلها صحفيين تأه بوتلان كسو عدا أنغو أهلا كنكوني من لبيو طبان قبلوت أو صوماليا وحن أهين قبله أهري قبلي أهري يي أكو جوليستي برنامج كهرو مرينتا إنه هواين كصوماليا وين هو من نيوز صوماليا رنتي برنامج كانوا أفرسن دول أفريقيا على قصو قبتي مركو هري سو صوماليا سو جاري بان بشي لحد إن نلاش يجينا أكو جوليستي هل كان إيمان دهنا ومركي صد حاد عن هذا إيمانه طب بركي سأل سعتين مانت ونوس وجب جب بشي هذين كين لسي بشي سجالات بشي خيتمنادي بشي كوات أفرلاتن كي مانت أ وإنه قالن شبيني وحنو برناي طب بر إن tabar kan ujeedadii laga lahaa waxay ahayd in la xoojiyo gabdhaha gaar ahaan qayb qaadashada dhanka maamulka ee wamiidiyaha waxa la ogaaday gabdhaha saxfiinta inaysan gaarin joogoyinka sarsare sida agaasime agaasime ku xigeenta fatire xogheyn xisaabiye iyo inay raadiyo una noqdaan ama iyagu warbaahin ama tv ama website yeeshaan si dhinaca ama gaabka loo ogaado ayaa waxana laga daweeyay ama naga shaqeynay sidii aanu kursoonina u heli lahayn uguna dhirran lahayn joogoyinka noocaas intaan qabano intii aanu halkan joogina waxa badan baan faa'iideysanay wax badan ba iska haye bedelay waxyaabaha ugu waaweyn aan ogaadeen xusi karo waxa kamida caqabadaha gabdhaha saxfiyeenta haysta oo shaqo adag inay nala wadaagaan gabdhaha caalamka waxaan halkan ugu imanay gabdha ajnabiya gabdha afrikaan ah kiyaan han noqdaan wadamo kale han noqdaan kulligood challenges ka aanu la kulanno ama caqabadaha aan la kulanno kuwa lamida baan bay qabaan sidaas si lamida inaanu newsroom ka iyo media sida looga shaqeeyo in waxna laga baray marka laga yimaado managementiga wax la xiriiro haday ahaan lahayd accountantigi haday ahaan lahayd proposal writingki sida loo qorto haday ahaan lahayd report writingki baanu baranaynay oo wuxuu ahaa waxaan oran karaa koras waxay dhameystiran isdhameystiraysoo casharada aan ku qaadanaynaa ay dad khubro ah oo loogu talagalayna ina siiniyeen waxaan ka yimid magaalada muqdisho waxaan ka howlgalaa telefishinka la yiraahdo somali cable waxaan nairobi inooga furmay 12kii september tababarku aadan in awood la siiyo gabdhaha saxafiyiinta waxaan usoo laabanay nairobi 12kii december labaatankii november iyo sidoo kale january labaatankeedii uu haddana tababarka halkan inooga furmay oo maanta noo soo gabagaboobay tababarkan waxyaabo badan ayaan ku baranay oo ay ka mid tahay in gabadha loo diyaariyo siday uga mid noqon lahayd maamulayaasha xarumaha warbaahinta ee ka jira gudaha dalka haddii ay noqon lahayd in xilal sare ay ka qabato sidoo kale gabadha sidii ay marketing fiican ay dhaqaalo badan ay ugu soo kordhin lahayd xarumaha ay ka shaqeyso dhammaan casharada aan qaadano waxay ahaayeen casharo xirfadeena aad u kordhinayo aad u wanaajinayo sidoo kale waxaa jirta casharada aan qaadanay in ay awood iyo kalsooni ayna geliyeen gabdhihii kasoo qaybgal haddaan nahay sidoo kale waxaan gaarsiin doonaa casharadii aan qaadanay gabdhaha kale ee saxafiyiinta ah ee ku nool gudaha dalka soomaaliya gaar ahaan magaalada muqdisho oo ayagana aan uga faa'iideysan doono fursadan maadaama aysan helin inay kasoo qayb galaan annaga ayaan gaarsiin doono hadduu alla idmo sidoo kale waxaa jirta tababarkan waxyaabihii muhiimka ahaa oo aan ku baranay ay ka mid ahayd sida si gaar ah oo women issue ay gabdhaha ay uga hadli lahaayeen warbixinadoodii loo diyaarin lahaa si warbaahinta ay uga hadasho si gaar ah haweenka haddii kuwa ganacsiga ku jiro kuwa moodalka ah haweenka ah iyo kuwa kale ee horumarka gaara si bulshada tusaale ay uga noqdaan sidoo kale halku dhigeen gabdhaha tababarkan usoo gabagaboobo waxa ay tahay waxa uu wiilka uu sameeyey gabadhu waa ay samayn kartaa wuxuu gabadha ay awoodda ay u hesho ay fursadda maamulka wiilka sidau u qabto gabadha waa ay maamuli kartaa taasi oo keenaysa gabdhaha in kalsooni badan ay gasho marka hore waa maadsantihiin RTN sidaad noo soo booqateen aad nagala qayb qateen barnaamijkan aan muddada soo wadeen maanta soo gabagabeynayno programkan aanba tababarkani waxa uu noo bilaabmay bishii sagaalaad ee sanadka 2013-ka wuxuu ahaa mid saddex qaybood loo kala qaybiyey qaybtii koowaad oo la qaatay bishii sagaalaad qaybtii labaadna waxa la qaatay bishii 12-aad ee isla sanadka 2016 qaybtii saddexaad oo ah kii programkan hadda lagu soo gabagabeynaya amba tababarkan ayaa isagana aanu qaadano oo hadda aanu soo gabagabeyno bisha koowaad ee sanadkan 2017-ka noo bilaabmay runtii wuxuu ahaa amba uu ku saabsanaa tababar lagu tababaray gabdhaha saxafiyiinta ee soomaalida sidii ay uga dhex muuqan lahaayeen maamulka warbaahinta oo aanay jirin ama ay aad u yartahay in ay xilal sare iyo meelo sare ka hayaan
sidoo kale sidii aqoontooda deesa xafada laftigeeda kor lagu qaadi lahaa ayuu ku saabsanaa een waxaana uu qayb ka yahay een barnaamij lagu talagalay in lagu horumariyo gabdhaha saxafada ee qaarada Afrika oo dhan markaas anuu waxaan ka mid noqday 12 gabdhood oo warbaahinta Soomaalida een laga soo dhaxushay oo lagu talagalay in ay ka qayb noqdaan een gabdhaha wariyasha ah ee qaarada Afrika oo dhan ayaa nasiib u helay inaan ka qayb qaato waxaana bixinayay hay'ada caalamiga ah IMS Fojo ay ka mid tahay ayaaba een toobarka nasiinayay sidoo kale macallin ajnabi ah oo wadamo kala duwan in laga kala keenay ayaa na tababaray oo tababarka nasiinayay runtii waxa ugu weyn ee muhiimadu u lahaa tababarkuna waxay ahayd in gabdhaha wariyasha Soomaalidu ay maamulka ee saxafada ay ku tababartaan oo agaasimayaal noqon karaan tafatirayaal noqon karaan maamulayaal noqon karaan qaybaha kala duwan ee warbaahinta ay maamulkeeda ka mid noqdaan runtii wax fiican baan ka faa'iidnay horena waanu qaadanay tababar kala duwan oo miidiyaha ah oo nagu mahadcelinay cidii hore iyo macallimiinteeda hore oo soo bixinayay kana waxa uu ka mid yahay kuwa ugu faa'iidada badan isaguna aanu helnay aad baan runtii wax nooga bedelay rajadeedii uu kor u sii qaaday sidaan anagu nolosheeda u maareyn lahayn anagu meel isku gaarsiin lahayn ayaa runtii aan ka baranay sidoo kale waxaan ka baranay in aanan aqoonta anaga isku koobin anaguna gabdhihii walaalaha ayaha walaalaha aanu ahayn midiyaha ku dhex jira hadda aan fursad u helay maadaama 12 qof oo kaliya hadda aan ku helnay inaanu iyagana uga sii faa'iideyno runtii aanu xarumihii warbaahineed hadda aanu ka soconayna aan wax wanaagsan ku soo kordhino oo maadaama maanta inteeda badan aanan xilal haynin aan horta bal ka bilowno inaan anaga oo shaqaale caadi ah aan maamulkayga wax wanaagsan waxaan baranay xarumahayga warbaahinta aan wax kaga bedeli karno runtii taas baan ka baranay aadna waan faraxsanahay waxa kale aan baranay wadan cusub iyo jawi cusub iyo dad cusub iyaduna taasina waxay ahayd farxad labaad anaga qudheeduna maadaama aan deegaano kala duwan oo meelaha Soomaalidu degta ka mid aan iskaga nimaadnay oo Kenyadana ay ka mid tahay waa asxaabta Nairobi ka socdeen Hargeysa anigoo aan ka mid ahay asxaabta ka socotay sidoo kalena meelo kala duwan oo Muqdisho iyo boosaas iyo layskaga kala yimaaday dhulka Soomaaliya meelo kala duwan taasina farxad kale hadina wajiyo kala cusub ku barano aad iyo aad baad u mahadsantiin kubadda RTN shaqeeya radio ergo oo xaruntiisu tahay magaalada Nairobi waxaan ka mid ahay 12 gabdhood ee nasiibka u yeeshay inta barkaan ay ka qayb qaataan oo maanta wajigiisa saddexaad uu gabagabana noo yahay oo shahaadooyinkina aan maanta qaadanay hadii aan dul maro waxyaabaha ugu muhiimsan oo aan dhihi karno waan ka baranay waxa ka mid ahaa in gabdhaha loo tababaro habka hoggaaminta media houseska ama xarumaha warbaahinta ama wixii warbaahinta la xiriiro idil iyo sida ay wax u maamuli karaan iyo sida looga gudbi karo mar walba gabdhuhu maxay u yihiin kuwa aan dhaafin meelaha ay warbaahinta ka bilaabaan intooda badan baaritaan la sameeyay waxa la ogaaday in gabdhuhu ay ku agyihiin oo kaliya inay warka akhriyaan barnaamijyada madadaalada kale ay soo jeediyaan laakiin qaybaha kale ee idaacadaha ama warbaahinta kale ay aad ugu yar yihiin haddaba meesha waxaa laga soo saarayaa marka sidee gabdhuhu meelahaasi ay uga gudbi karaan uguna biiri karaan dhinaca hoggaaminta iyo waliba managementiga oo maamulka ah iyo maaraynta iyo wixii la xiriira sida ay u sameyn karaan ama ay qayb uga noqon karaan ururada warbaahineed ee ka jira wadanka dhibaatadaas oo ah mid aan anaga kaliya nagu koobnay laakiin ah mid caalami ah oo adduunka haweenka idil ay sidaas u kale ay warbaahinta ku yihiin I am the coordinator for Women in News program in East Africa that is Kenya Tanzania and Malawi and also including Somalia. We have just concluded the Women in News program for the Somali women. There are 12 of them. This program brings together women in middle management in the media house. Some of them are producers, some are sub-editors, some are editors, to give them some skills in management. The program, which is
one of the programs of the World Association of Newspapers and Publishers, WANIFRA, decided that it was a good idea to have Somali women trained in media management and also some other aspects of finance, marketing, communication skills, even how to manage teams in the newsroom, because it was felt that the women lacked some of these skills, and that was one of the reasons why they do not get promotions in the media house to take more senior positions, maybe to become editor-in-chief or managing editor. And it is a practice which we have seen has helped many women to gain confidence and also to acquire new skills so that they can do more tasks when they are in their media house. This program has two parts. One part is where you are trained to do the key modules of marketing and management, but then there is also another side, which is their coaching, where we help the women to develop their own career goals. We have one-on-one conversations. We ask them what they aspire to be in the future, what are some of the ideas and the dreams they have, which they wish to do in 3 years and maybe in 5 years, and they start to write them down. The beauty about writing down the plan you have for your career is that you can begin to know the steps you need to start taking now. One of the biggest things that the women we were training, the 12 of them, said they wanted to do is to begin to improve their skills in English language, because they find that many times they may get opportunity in other media houses, maybe even international media houses, but they also are required to have English as a language apart from just the Somali language. The training was very interesting. We also tackled issues of gender, where women in Somalia have had many stereotypes that are, you know, used against them. And the women who are being trained are now very aware of what these gender stereotypes are, and they are going to be discussing those issues with the society, you know, when they go back to their country. The women who are in this training were representative of the key areas in Somalia. There were women from Puntland, women from Hargeisa, women from Mogadishu. We also had women from broadcast and women from print media, which gives a very good variety of the kind of interactions and exchange of ideas that was going on during the training. The training is usually 6 months. When they graduate, they get a certificate which says they have competence in media management. It is because they have learned how to manage the newsroom. They have learned some of the skills of marketing. They have also learned some of the skills of how to communicate, how to start new projects. If they are going to write a proposal, how do they write the proposal? How do they present the proposal? So that they are able to go and start even new programs that address women issues. Even bringing about men in the discussions about women issues, so that there is all inclusive information in the media. Again, one of the things that we see that has empowered the women is that it has helped the women to realize that even the women in the society need some support, so that they can also gain confidence to start to put their opinions in the media house. Waqtiyadii hore aanu wadankii ku noqonay xarumahayaga waxaan kaga bedelnay, haddana waxaan rajaynayaa inay sii xoojinayso maadaan kursada dhameystirnay. Tusaale ahaan, xirfado cusub baan baranay, wada xaajoodka, wada xiriirka, sida loola macaamilo dadka ka sareeya, team, sida team kooxeed, koox wada shaqayn kooxeed baan baranay. Waxyaabihii aan baranay waxaan ku dabaqaynaa xarunteena, intaana ma uga haraynay waxaan la macaamilaynaa gabdhaha nala shaqeeya iyo kuwa xarumaha kale jooga. تسأل أهان هذا روح نسمي سنة لبي طبعاً كي قبل الشبكة اللي يراها الصومال ومن ميديا نتوق صوم الله صقامي شبكة ده يدرس خشها نقول إنه حكم ده إن أنا أقول نسكحر نانو قبل هي كلا تنو كنت هاجرنا وأنا برجرام كن كفاء سنة سيف كانوا يالن أرنت
runtii wax badan waan ka bedeli karaa ee gabdhaha suxufiyiinta ee ku nool dalka Soomaaliya kaliya aan dhin caasimada hatta stationka ama xarunta warbaahineed ee mustaqbal aan anigu ka ahay madax wax soo saarka waxaan hore uga faa'iideeyay tababarkankii ka horeeyay iyo midkii ka sii horeeyay haddana waxaan rajo weyn ka qabaa inaan ka faa'iideeyo oo ay helaan sababtoo hal qof aad wax bartida 10 qof wax gaasiin karay ka badan marka media ama warbaahinta ay tahay waxa laga yaabaa halkii kelmada aad dhahdid inay kun qof dhageysanayaan 900 oo kamid ay si wanaagsan u saameeyso halka 100 kamidna ay yihiin dad dhinac kale u fikiray oo aan saameyn ku yeelin marka rajo wanaagsan aan ka qabaa waxaan bartay ee halkan aan ku bartay tababarka dhexdiisa maadaama ay yihiin casharro muhiim ah oo nolosheena taabanay maadaama maamul laga hadlayo iyo xiriir sidee loo wanaajiyaa iyo sidee dadka la isugu xiraa maadaama laga hadlayo waa shaqadeen wax taabanay maanta markaan ay suxufiyiinta Soomaaliyeedna waa u baahanahay ee dadka naga dambeeyay dadka heli doonana way u baahan yihiin waxa ugu muhiimsan oo hadaba ka soo baxay tababarkaba waxa weeye in gabdhihii ka qayb galay kii koowaad ay fikir la yimaadeen oo ah in meelihii ay ka shaqeynayeen ay qaarkood kula noqdaan wixii ay barteen haday management tahay iyo haday leadership tahay iyo haday tahay in empowering ama ay sameeyaan awood dhisid dhanka haweenka ah qaarkood magacyo hore oo idaacadeed ama warbaahin bay uga qayb galeen kii labaadna waxay weeye magacyo kale iyo warbaahin kale ay wateen ayagoo markaa ku sifeeyay in arintan ay u sahashay tilaabooyinkii laga bartay casharadan aan qaadanay ma ahayn oo kaliya marka in managementiga ama leadershipka la baro laakiin waxa kaloo meesha ku jiray sidee codka haweenka ay qayb uga noqon karaan warbixinada la qoro ama la tabiyo ee warbaahinta iyo TV-yadaba ka baxa tusaale ahaan in la sameeyo kale gender balance wax la yiraahdo warbixinta marka la sameynayo kale in gabarna la wareysto ninna la wareysto si la isugu balance gareeyo waxa kale ayadana la bartay mowduucyada ku saabsan haweenka markii la qabanayo waxa ka dooda kaliya inay rag yihiin iyadoo la helayo haween u qalma aqoonta raggu ay leeyihiin ama experience-gaas ayaguna ka doodi kara laakiin aan lagu casuminba intooda badan marka si sheekooyinka noocaas oo kale taa ayaguna wax looga bedeli karaa waxa kale lagu baranayaa iyadana in sheekooyinka haweenka la xiriira inta badan laga soo qaato dhanka dhibanayaasha laakiin aan laga soo qaadanin dhinaca horumarka iyadoo la ogyahay in hooyooyinka Soomaaliya kaalinta ugu muhiimsan ay kaga jiraan nolosha marka la yiraahdo markii la fiiriyo xaaladaha kala duwan ee waddankeena uu ku jiro horta waxa weeyaan qofka bini'aadamka marka uu rabo isbeddel aanba horumar sameeyo qadarka aliya ku tagla galka aliya waxa uu qoro marka laga tago waxa koobaad ku xisaabtamay waa naftiisa qofka marka uu isagu dadaalo ayuu runtii wax soo kordhi karaan amba uu meel gaari karaa way jiri karaan caqabado badan oo qofka ku xeernaan kara amba maamulka warbaahintaad ka shaqeysa haato amba yacnii dee bulshada kale ee meesha ku noosheen ba haato markaasi gabdhaha walaalahaya oo nafteeda aan ka bilaabay marka koowaad waxaan leeyahay isbeddelku inagu inaga iman karaa inta badan saameyn muuqata ma ku lehen warbaahintii oo badanaa dee brogramyo xoog badan ma soo saaraan gabdhuhu way shaqeeyaan yacni karti way leeyihiin laakiin haddana runta marka laysku sheegay aadaga ma dhex muuqdaan warbaahintii oo brogramyo yacni aad u muhiima ma soo saaraan markaas waxaan leeyahay gabdhaha aynu inagu nafteena horumarino fursado aqooneedna aan raadsano sida tababarkan hadda oo kale mu ahayn tababar uu qofna keenay amba ay xarun warbaahineedna keentay oo xarunteeda inta oo la siiyey kadibna lagu dhahay gabdhaha soo dira may ahayn wuxuu ahaa fursad ay IMS Photo amba International Media Support ay soo baahisay inay tababarka noocaas qabanayso ee gabdhu ka faa'iideystaan kadibna qof kastaaba isaga shaqsiyadiisa uu xareysanayo amba uu xusanayo markaasaa sugayna uun in xaruntiinu idin geyso ee adduunka halala jaanqaado halala socdo fursadahana kale markay soo baxaan ha laga faa'iideysto naftiina qof kasta naftiisa hadhiso aqoontiisa hadhiso qofku markuu aqoontiisa hadhiso wax badan buu qaban karaa markaas aan waxaan odhan lahaa gabdhaha horta naftiina aan ka bilowno horumarka aan wax isbarno aan dadaalno aynu karti badan muujino sidoo kalena agaasimayaasheedi iyo madaxdeeda saxaafada iyagana waxaan leeyahay idinkuna hablaha dhiirigeliya kuwa caqabadaha ku haya qaarkood iyaga caqabad ku haya kuwa caqabada ku haya hablaha caqabadaha ka daaya waa walaalihiin waa hablihiinnii in badan oo wanaagsanna way jiraan agaasimayaal fara badan oo dhiirigeliya gabdhaha iyaguna way jiraan waxaan leeyahay dhiirigelinta aad gabdhaha dhiirigelinaysaan iyo ku koobnaanin oo keliya inaad tidhaahayd alist wax wanaagsan baad qabatay amba waxaa sasamaysa amba waxaa samey ee gabdhaha waxaa ku dhiirigelisaan inaad gradekooga ambaba yacnihii meesha mushaarkooga kale aad kor usii qaadaan in sidoo oo kale aad u samaysaan inaad dhiirigelisaan xilal u magacowdaan marka ay jagooyin soo banaanaadaan waayo gabdhaha lama odhan karo dhammaantood waxba ma qaban karaan dee raggii la siman yihiin rag wamay wada dadaalin gabdhuhuna ma wada dadaal yara qaarkoodba aqoon leh hadda maanta waxaa ka soo baxay gabdho maamulayaal loo soo tababaray horena kuwa saasa hore loo tababaray way jiraano xarumo kala duwan oo free press ay ka mid tahay baan runtii aan ku qaadanay tababare kala duwan iyo meelo kale oo badan laftigoogaba marka waxaan leeyahay gabdhaha maamulayaashuna ha dhiirigeliyaan xilal ha loo magacaabo mulkiilayaashan waxaan leeyahay war gabdhaha waad ogtihiin yacnihii
dadaalka ka iyo horumarka ay hablo sameeyaan sida ay guriga ugu wanaagsan yihiin oo kale shaqada dibadda ugu wanaagsan markaas milkiilayaashu iyaga laftigoodana gabdhaha inay u magacaaban markay warbaahin sameystaan isku dayaan oo maasantihiin RTN iyo dhamaan bawriyasha